booliska kenya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay khaarijiyaan afar xubnood oo ka tirsan al-shabaab kadib howlgal wadajir ah oo ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliiska ay ka fuliyeen degaan lagu magacaabo banisa booliska kenya ayaa soo bandhigay aya hub ay ka mid yihiin sabenada garbaha laga tuuro r bjyada madaxyadooda qoryaha b k m-ka rasaas aada u badan ee saddex qore oo a k ah iyo markaasi agab kale oo military oo la sheegay in dagaalyahanada al-shabaab ay haysteen howlgalka waxa uu ka dhacay dhul keymaa oo banisa ku yaala oo magaalada mandheera hoostagta halkaasna waxaa ha la sheegay dagaal saacado qaatay inuu ku dhexmaray ciidamada kenya iyo dagaalyahanada al-shabaab afar xubnood ayay sheegeen oo al-shabaab ka tirsan inay goobta ay ku dileen qaarkoodna sawiradooda ayay soo bandhigeen dowladda kenya waxay ciidamadeeda ammaanku ay xoojiyeen ammaanka xadka dalka soomaaliya oo dhowr sano ay ka dhacayeen weeraro al-shabaab ay kasoo abaabushay gudaha soomaaliya oo gobolka waqooyiga bari goobo cayiman lagu fulinayay waxay dowladda kenya ay sheegtay in dagaalyahano ilaa sideed gaaraya inay ku dhaawacmeen kadibna goobta ay ka baaxsadeen howlgalka ka dhacay panisa oo degmada mandheera hoostagta waxa uu muujinayaa sida ay dowladda kenya hadda ay xoogga u saareyso ammaanka xadka ay la wadaagto soomaaliya maadaama ciidamadeeda ay kasoo baxayaan dadka deegaanka ayaa la sheegay inay soo sheegeen goobta ay dagaalyahanadaasi joogeen booliska ayaana uga mahadceliyay wada shaqeyntaasi dhanka kalena dowladda maraykanka ayaa u ballan qaaday dowladda kenya toddoba milyan oo dollarka mareykanka oo lagu xoojinayo awoodda ciidanka dalkaasi waxaana la siinayaa agab military oo dhamaystiran kenya ayaa dhibano unoqotay dagaal yahanada al-shabaab oo weeraro a u badan ka fuliyey dalkaasi tanii markii ciidamada kenyanka soomaaliya ay kusoo duleen sanadkii labadii kun iyo koob iyi tobankii si ay u fuliyaan howlgalka dhana al-shabaab madaxweynaha dalka kenya william ruuto ayaa maalin ka hor waxa uu shaaciyay inuu wax badan uu ka bedeli doono ammaanka dalkaasi gaar ahaan gobolka waqooyiga bari oo saldhigyo militari ay ka dhisayso dowlada kenya waxaana saldhigyadaasi degi doona ciidamada kenyaanka ee soomaaliya laga soo saarayo kenya ciidamadeeda oo ilaa afar kun gaaraya waxay ka howlgalaan degaanada hoostaga maamulka jubbaland dowlada kenya waxa ay sheegtay hadda ciidamada militariga kuwa sirdoonka iyo booliskuba Wa inay wadaan howlgallo wada jira oo ka dhacaya dhulka keymaha ee ku yaala magaalooyinka mandeera garisa iyo wajeer oo ah dhammaantood kuwa ku teedsan xadka dalka soomaaliya al-shabaab ayaa horey u sheegtay kenya weerarada ay ka fuliso inay sii wadi doonto inta ciidamada kenyaanka ay gudaha soomaaliya ay joogaan intrnet bal waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah